shirkan ayaa ahaa mid looga tashanayo qorshaha istaraatiijiyadda beeraha ee heer qaran Soomaaliya 2022-2025 waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliya wakiil ka socday hay'adaha ka shaqeeya horumarinta beeraha aqoonyahanno dhanka beeraha ah bulshada rayidka ah beeraley iyo qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha ee kulliyadaha beeraha agaasimaha waaxda wax soo saarka iyo sugnaanta cuntada ee wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland محمد ورسام سالح ايه كور بحيو جيدة شركة ايه وحيابا هلوغا هاللي مدد وصعان ايه شركة ماانتا انو هالكو ودي تشوغنو طبعا وحين اوغا تشان اينا وحكا ارسان اينا ويشيغ كوويد كتاشيغا هير فدرال قرشها اما استراتيجيه ده هير قران استراتيجيه ده يو وحا انو ماانتا هالكا قد بنو وحين اوغدون تا وحا ودكا لغو حكومي دونو ودكون kooyada ka labada kulaatan iyo shanta guud ahaan istaraatiijiyad heer qaran waxaan ku darsanay inuu istaad ahaan waa tii guud tii budlaan maaha laakiin waxa la rabaa maanta oo idinka fadhiya waxa weeye contribution-kiina iyo input-kiina idinkoo si hagar la'aana uga shaqeyn doona dabcan presentation-o iyo waxaan ba wadaagi doonaa casharab kala duwan su'aalo la weydiin doona discussion baa jiri doona agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland Cabdicasiis Nuur cilmi koor ayaa sheegay in dadka maanta ka soo qayb galay shirka ay yihiin dadkii ay khuseysay beeraha loona xushay inay ka tala bixiyaan baahiyaha iyo caqabadaha Puntland ka haysta dhanka beeraha markaas dee wixii inagu aan tabayno iyo waxayna la tahay iyo waxaanu ku darsanayno halmaalin biciil joogtay baa la oran jiray dadkan waxaa loo doortay waa intii ehelka u ahayd weyn ama jaamacadaha ka socdeen ama odayaashii hore oo beeraha ha noqdeen dhaqaatiirada ahayd ama beerleyda ha noqdeen ama shaqaalaha wasaaradda qaybta beeraha marka ilaa idinkiisa inaynu u wada joogno muddo yaroo maanta lagu soo koobay waynu wada joognaa aad iyo aad baan mahadsantii agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka soomaaliya nuur yuusuf nuur ayaa sheegay in talooyinka iyo aragtida ka soo qaybgalayaasha shirka ay ka qayb qaadan doonaan qorshaha horumarinta beeraha ee soomaaliya in maalinta ugu horreysa maanta inay noqoto Puntland gaar ahaan inaan joogno magaalada Garoowe aan rabno in yani aan fikradihiina iyo halawradiina iyo dadaalkiina in yani aan nagu soo biirisaan si shanta sano soo socoto aan ay u noqoto yani shanta sano ay horumarka ballaaran laga gaaro dalkan qaybta sektorka beeraha sa la socotaan sektorka beeraha waa laf dhabarka dhaqaalaha dalka dal walbana inta uu soo saarto ama uu dhoofiyo yu dhaqaalihiisu noqon karaa wasiir ku xigeenka wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland Saynab Ismaaciil Maxamed oo shirka daafurtay ayaa ka qaybgalayaasha shirka kula dardaarantay in ay si qoto dheer uga fakaraan waxyaabaha ay soo gudbin doonaan ee lagu horumarin karo beeraha Puntland shanta sano soo socota maxaan rabnaa inaan gaarno maxaan u baahannahay inaan maaragtay qorsheheennu uu noqdo idinkaa laydinka rabaa berri marka qorshahaasi soo dhammaystirmo macnaha yaynaan oran waxaan ma aanu gelin iyo waxaan naga maaragtay marka maanta waa maalin dheer ilaa qadada ilaa kadib waa la joogayaa waxaan u baahanahay insha allah bismillaahi kariim maskaxda inaan tuujino brainstorming samayno wax allaale iyo waxa isleedihiin waa muhiim inaynu qorshaha inoogu jiro Puntland ahaan oo aan qabo anigu Puntland waa meel dihin waa meel u baahan in la beerto waa meel cunto aynu ka soo saari karno caqabadaheeda ugu badan waxa weeye inaynu biyaha ina dhaafayaan qabsano ka faa'iideysano meelaha kalena ay biyo ku filan helaan ciidda waxa weeye waa dihin tahay waana la qodi karaa marka iyada laftirkeeda waxaan rabnaa inaad si dhiibli ah ama fog uga fakartaan waxaan rajaynaynaa inay idinka soo bixi doonaan waxyaalo anfici doona gaar ahaan Puntland guud ahaana Soomaaliya horena u marin doora beeraheena iyo sidaan hadda u isticmaalno Axmed Saki warbaahinta dowladda Puntland Garoowe